aragnay Soomaali qowmuluud noqday aragnay iyo qaar kale oo badan waynu ka dheregnay haddaba Ilaahay subhanahu wa ta'ala raxmadiisu way furantahay Ilaahay subhanahu wa ta'ala raxmadiisu way furantahay bini aadam Ilaahay abuuran uma hayo bini aadam naftiisa inna Allaha ghafurur rahim wa inna Allahu shadidul iqab inta waynu garanay oo ka dheregsanay wiil Soomaaliyeed baa la soo hadlay waxaan ku qoray horta Facebook-gayga maalintii Khamiista I think so Khamiista aan ku qoray ama Friday ama waxa Wednesday morning I don't know waxaan ku qoray la'natullah ala qawm Lut Ilaahay hana cadalo qawm Lut way qawm Lut wala nacdala illa yawm al-qiyamah in nacladu ku dhacdana waa wax caadi wax de inaku aan cid ka baqayna maaha okay marka qawm Lut marka inta ku qoray inan baa ila soo hadlay Soomaaliyeed wuxuu guudi habar amaale waan ku salaamaya waan salaamay waxaan ku soo dhawow amarkiisa kula hadlaysa wiila soo hadlay wuxuu guudi habar waxaad ku soo qortay Facebook-gaaga la'natullah ala qawm Lut waxaan ku nacam waxaan ku soo qoray la'natullah ala qawm Lut ila yawm ad-din wuxuu habar macaani aan waxaan ahay qawm Lut iguma cusba kelmadaas deeyna Soomaali badan ma ka daawaday Facebook oo marba la soo taageeraya lama yaabin xilli dambana way ahayd runtii oo 12 barkii fiidnimo ahayd habeenimada waa 12 midnaad kan sii galin insha Allah waxaan ku wada walaalo ama habar yar ama waxa doontid man ku ahaade waxaad ku jirtaa arinta Soomaali wuxuu arintaas aan ku jira anoo 6 jira 6 years old shaqada ugu bilaabata okay marka maxaa taa wuxuu ka sheekay waxyaabo aan weligay maqal oo madaxu inta leekaaday oo wallahi illa shalayto illa daraato aan ka shaqatay kali way laakiin aan ka yaabana lamana yaabino waxaan ula yaabin waxa weeyaan bini aadamka inta nooshay wax walba wada arkaysa bini aadamku waxa inta nooshay wax walba wada arkaysa wax la yaabo maaha waayo yani bini aadamka Ilaahay abuuray ilaa intuu dhimanayo qabriga galayo wuxuu bula kulmaya wax ajiib maaha lama yaabin waxaan ku wada marka maxaa ku dhacay wuxuu lix jir baa laygu haleelay inkana waxaan 35 wuxuu kelmadaasan ka seexan kali waay la'natullah ala qawm Lut waxaan ku qawm Lut la'anahum Allah fi dunya wal aakhirah marka wiil Soomaaliyeed baa tan ku oo Ilaahay garanayo oo Soomaali ku hadlayo af Soomaali gula hadlaa ma xishoonaya af Soomaali ku hadlaya saad u noqotay wuxuu qiso dheer oo sida dheer waxa laga yaabaa amalkaysa buu guur waa laga yaabaa inaad daawatay barnaamijyo fara badan oo ka hadlaya arintan waxaan ku nacam waan daawadan ka dhargay baan ku wax igu cusub maanta maaha adii sheegaysid waxaan ku iri wuxuu guur maxaan sameeyay waxaan ku waxaad sameynaysaa إلهي سبحانه وتعالى وغفور رحيم رمضان وسودوده بشي خير بالفي عنو عجيبنا وكجرنا مركا إلهي سبحانه وتعالى وكو ذنب دافك هداد أرنتن أكملتي وحو يقول سانو غما يرانيا نين بابا يقبيه مرحبا وحنكوري محوك الصيانك كو قبا وحو wax walbo isay laakiin aniga imu bedelin buu dad la bedelaa jira anigu waxyaabo xitaa aan weligay maqal buu sheegay kaas waxyaabo aan weligay maqal oo wallahi caadi yani aan ka yaabana buu sheegay wuxuu yiri anagu waxaan nahay dad qowm Luuda Soomaali badan baan ku nahay oo Soomaali badan baan arintan ku jirta qaar nafsi baan ugu dhacay qaar baa waana la kufsaday qaar iyo maxay iyo qaar iyo ku Ilaahay subhanahu wa ta'ala harmunoodkaada bedel wada yare uu ka dhigay xaq dumarka u badiyay marxaban ku yiri هلو هلو السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة مقلي صوري استغفر الله فينا تتجلس ويان هي عادي هذا ما كقرب قاعد كرا ها واد قال قرب قاعد كرتا ولا محل فيسبوك كنت قصدي ما بدنا ما نحل كيدي واد صوغش خرت فتحي ما كل شيء كرتا ولا دميه هي كنت اوكي كنت إن شاء الله ما يوحنا لسه قبضة ما قارن بالكتير ونعاوز كده يدور ضدكم وينوش يقدرون عليه إن واحد ما كان عدي بقول أمال كيس أرنتي ما كسي حنك الواي وان كسي حنك الواي بقول حبان كعني كالواي بقول فدي كالواي بقول إن كلمة ده أتكسر قرتي فيسبوك لعنة الله على قوم اللوط إن محان سمي واحد كل واحد سمي إنسان كل شيء ولا له إلهي كبركيه هرت إلهي وغفور رحيم وأنا الشديد العقاب بني آدم منها كبقين بني آدم منها كهيبيسن هدي أدربت أرنتنا تكبح عاوضة دلها لسه تكبحي كلام محان كغبحي كلام بيقول أنا رمبا وده بدلني محان كل سؤال يقول بدلي إنا كاسوح يقول الصوماليات فيسبوك يجنوا يقول لك لكن وش يقول صاق على مقع يعني معجزة بلا ودم باكن كبحي وقت معجزة مقع معجزة وده إكس يوم أنا بيا بيبا because مركو لما كي كسر على فيسبوك وح يقول صاق على التليفون أنا جحت عن كيابو وده زيرو يا مركا I don't understand ما كارد باستعماله ما تليفونك استعمال runtii ma garanay xaqiiqdii المهم يا هذا كده قد قالوا والله المسلمين تو دغيستا
waxaan ku iri waad ka tooba keeni kartaa war haddaad tahay qowm luud in badan baana waxaa waday buu yiri aniga lama bedelin buu yiri laakiin dhibaatooyin fara badan oo xanuun la darsay buu yiri طبعا ilaahay subhanahu wa ta'ala dadka sidoo abuuray lamaanu ka dhigay hooyo aab rag iyo dumar dawaa wada garanaysa inuu diin sheegmood ka dheeragsantii Soomaaliya qowm luudna waa qowm ilaahay nacdalay oo faaxisho sameyn jiray oo wada garanayno inuu ka dheeragsanahay marka wuxuu yiri aniga lama bedelin buu yiri oo nin baan waxayga waan wataa laakiin dhibaatada itaala buu yiri waa leemudaa idageysta Soomaaliya waa leemudaa buu aniga waa leemudaa lixdii bilood waa leemudaa xiniyaha leega mudaa runta idin sheegay waxaan ka baqaynay wax usoo inaan u duceeyno ma doonaa waa wixii ka dalbad inaan u duceeyo laga yaabaa rabadaanta ka horba inuu ka baxay arintaas inaku waynu isku qosolnaa waynu sii fogeynaa waynu socaynaa waxa xunna sacabkeen u tunaa anu waxaan ku sacabna ku tumi maayo kumana soo dhaweynayo kumana amaanayo kaamana baqaayo walaal laakiin waxaad iga dalbatid oo ducaa oo liwaji Ilaahi Taala waan ku sameynaya وأنا قم عكسوين فربضان أنا وحتى قوم لود وأكو أكل لندن فربضان قار لنتي قار نول قار جور سد قار كتوبة كان قار الله يمكن يومين هذا كل نول لكن تذكر كدور أنا على الصارن تاي أو تذكر إسكا قرينا يا إنه وضن قربان من السوق قلنا عدان كلام بدنا هنا عدان كوي كحرة قادنا دوا كوي حمردين مرسنا تمر إسكا دقي لكن أنا صومالي في صومالي كوهد ليا والله هو شيء شاهد منه كأرق لكن إنه أرقني مكلمة يا بينه المهم وحنكون نكوس دعاني ولا على ضد بدن بفيسبوك يقول لك أصحاب خير قبطاء أو ضدك أدعية أو إلهي سبحانه وتعالى بقول كبا كنتن أدعية كعدا أو يقول لك الفيسبوك يكوس أدعين دورة مكور أرنتها بفور رمضان مكا كينس سي كساك وقع حنو الباك ودعو سوى البو سكرات سوى البو بابا سوى البو نولش هذا هون نقطة هلاك مكا بيحكلتا إن الله غفور رحيم أوجو وحلوان اسكو دايا مال الفيسبوك هذا يقول لك لو يداونايا ديفنتلي ويداونايا واحد نكا عدسانيا marka walaalada Soomaaliyeed waxa ba soo aragno nin Soomaali ka baxay diinta aragnay Soomaali geey aragnay naaga lesbiyaana aragnay masaayib oo dhan waynu aragno waynu ka dharagnay alxamdulillah waxba oran mayno laakiin waxa leenahay in Allah yahdi man yasha ilaahay qofku doono isaga soo hadeeya ayna wax ma soo hadeyso si fogeynis qof aan si fogeyna ma soo hado yani lama hadeeyo qof aan yani bushim ab ama si tuurno Allah ma yahdi لكن أنا سود ويسنو مشكلة معها مدام في صومالي كهذا لي قف كيبية قف صومالي والله مركو يلا هذا الكيس وناق رجني ماذا هذا الكيس كم وقت أنا قاعد يابي مروح هذا هذا يسمى تقول حنقول كمرض فرود جدا وكمرض فرود حنقول حبها فرود هذا بقى ساعة كو أمسنو أنا كلها بين كردد ويجورت صباح دنا شقة لوك الله حقيقة ما كلهم تلا كانوا لكن قلبي جاي حقيقة ولا وين قد عيناي وين الصوماليات قارنا waxay leeyahay waan ku sii faanayna Soomaali ma baahno annaka lacagta lagu siinaa maxay taqas Allah yakhrib ahlaki qowm luud la'natullah fi dunya wal aakhirah waan nacdalayna dad ba soo dhaweeya ha soo dhaweeyna wal qowm luud runta idin sheegay wallahi oo billahi oo tallahi wala dulmay okay wala dulmay qof aan adduunka la dulmay jiro dumar baa la dulmaa caruur baa la dulmaa rag baa la dulmaa cid walba Soomaali dhan baa iska dulma masalan laakiin xumaanta inta leeyaynu sameynayno iyo ilaahay uga fogaashada inta leeyaynu sameynayno aynu ku noqonayno qowm dhan oo la halaagay oo qisadooda ku qora google-ka qowm luud ma huma qowm luud minhum qowm luud ahadiis soo degtay wuxuu ilaahay subhanahu wa ta'ala kay idrub bil hajar hatta almut ku dila dhagxan la inta dhimanayaan laakiin ma joogno wadankeedan dhagxan ku dilaynay laakiin afrikiyada wadan muslimadan joogno ku dilaynaa qowm luud carabta hoo badnaato Soomaalida inaka waxbay naga magalin carab waxbay naga magalin qof kale laakiin waxay inoo dana dad Soomaali ku hadlaya af Soomaali ku hadlayo oo walaalkaayo kula walaalo kaas ayna keena himeeya هذه هي مهمتنا في الحياة إنك wax kale naga magalin walaal haduu noqdo carab oo dhan qowm luud noqoto Allah yakhribum ha noqdo hadii doona we don't care laakiin what we care our people anigu waxa ii daran just our people dadkeena Soomaaliyeed ee af Soomaali kula hadlaaya ee kula walaalo waxaan ahay qowm luud ولقي والله أنت نولا ضد بابيك وصاق القلب فيسبوك ويشرحوه وأنا لا ظلم يصير أنا مربو نوعه وأساسا ضاورنا أنا قلت ما ضاور لكن والله يصير فيسبوك امتحان واحد نقعد سنة ولا لياش هذا مسلمين فيسبوك يقول حرنا إله بن كل دارشة ومقع إله بن كل دارشة أنا هيسو هيقصو إنبوس كي هيسو درنا وح فضيحة هذا وح كوسا بس أرمها عن كهذا ليه ما أنتو كله وحيتوي قفل عايو فضيحة هذينا يولي هالكن دعوة هيسو دجنا واي أنا مرة بلاين إيش أركتا يوحي لدق ما يوحي صار دق كي يعني قفل بوحي وحامل وشاري وكله أصوات مد كي قاضي كي قدبيه كي ضاوضة كله وضع سام هاي صار دقنا فيسبوك بالله عليكم كنت هيدين شيء عاو أنا قاعد وحبي جمجلين أنا فيسبوك لا واحد دوني أنا هاي صار دقنا
هلا السلام عليكم. دينتنا نقول سمعت warkaadana waan qaadanay videogana waa kiib garaysanana waan ku dacweynaynaa daawada waan ku dacweynaynaa dacwada walaal waxa doontaan sameeya marka walaal waxa idin sheegay waa ka mid baa imka isoo qaracanka videoga waan qaadanay ha qaateen walaal anigu muhiim waxa idin sheegay dadkeena Soomaalida inaan ka idin soo hadee kaasaan raba in la soo hadeeyo hadda mid baa soo wacay waan qaadanay war waxa doontaan sameeya ilaahay wuxuu marba naftu baxdaa rabbuna waahid rabb waahid wadiin waahid qof marun buu dhimanayo laba goor ma dhimanayo marka waxa idin sheegay walaalada inaan ka duceyno inaan ka Soomaaliyeed aan duceyno arinta ku jira iyo waxaan qoom luud ee ilaahay ii soo haday amaal bisha Ramadaan aan ka baxan doonaya qoom luud u soo duceeyo walaalayaal billaah calow imka inaan baa soo wacay call wuxuu ku soo garaacay private wuxuu amaal video goon qaadan anigu horta cadaawaligii maalin ka dacaawo ii bilaamato shabaan baa lagu jira ma mushkila ma cindi maana إن الله مع الصابرين إن الله غفور رحيم وإن الله شيء أنت بإلهي بكسر يا قوة إلهي بكوين marka inanka ii soo cawday as TV presenter aan ka hay ama TV aan ka shaqeeyo wariyaha ka wuxuu ii soo duceey u soo duceeyo walaalo ii soo duceeyo buuri aan u soo duceeyno inta san caawid u soo galay ee Facebook aan ka sheego u soo duceeya inuu inankaasi Ilaahay subhanahu wa ta'ala dhibaatada ka saaro oo Ilaahay ka dhigo qof saalix oo noloshiisa ku soo noqdo waayo dhibaatada wuxuu anoo yar oo lix jiray ugu dhacday lixdii sano markay ugu dhacdeen laakiin aan ka baxan jeclay maalin kasta inaan ka baxan jeclay innagu muslim baynu nahay wadanadan Yurub waa iska caado waa la fasaxay xaqleedu qof walba diintiisa iyo karjigiisa uu raacaya is free haddaan Yurub joogno free way qof maagaya ma jirto waa la soo dhaweeyaa sida dadka u dhaqan yihiin laakiin aniga inanka ii soo cawday ee guud amaalkaysa walaal waxaan doonayaa inaan arrintan ka baxo ee sidaan walaalay macaanay ii soo ducee bisha Ramadaan waliba hadalkaygan ku qoray la'natullah ala qawm luud daraadeed buu soo galay oo barnaamijkaygan uu u soo jiidatay marka Ilaahay subhanahu wa ta'ala laga yaabo qowm dhan Ilaahay ku haligo kelmad iyo qowm dhan oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala kelmad ku soo hadiyay way jirtaa way dhacdaa way caruuraan haysanaa waynu baqaynaa wadan qurbaabna joogno qof walba inankiisa uu baqayeen waxa isku dhacaan marka arintan dadka ku jiro Ilaahay ka cabsada Ilaahayna hadin soo hadeeyo u soo duceeyo walaalayaal in Ilaahay subhanahu wa ta'ala ka saara xanuunkaas oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala soo hadeeyo oo caadi ka soo noqdaan Soomaali baatiin af Soomaaliga ku hadlaysan wallahi qiimo leeyahay fara badan maynu ku arki jirin dadkeena waxyaabo caynkaas laakiin waynu ku aragnaa maanta waxyaabo aynu ka yaabi jirnay oo mucjisooyina qof haduu qoortiisa soo qaabay subxaanallah qof haduu wax ku hadlo subxaanallah fanaan baa la yiraahdaa war waxa ka daran adduunkan kale tan kala musiibo mucjiso rabbaaniya marka walaal waxa idinka doonayaa u soo duceysaan inuu Ilaahay soo hadeeyo kiimka ila soo wuxuu dhamaanay fiidooga aan qaada war cirka geef fiidooga malaayiin ka dhigo sharax ما يهمني أنا كلام الناس أنا إلهي بنك بقى سبحانه وتعالى وأنا إسكاذ قانون وكجوجا مركا قوم اللوط إنه إلهي سبحانه وتعالى صومالي دينا كسو صار تبضن بقى كل حجر أرنتن وكحن وصنا يو كخصبن تو الدنيا دي حتى نحجر له والله العظيم أنا كاس لبس ساعد بقول هذا 2 hours أنا في هذا حقيقة 2 hours وان كنا حي ده هذا إيش أم 35 يقول ولي دوابك مركا ولا ليال وحندونا إنه إلهي أسود دعية ولا ليال شرقريه فيديوغنا مeel kasta gaari laga yaabo dad badan yani ku jiraan ka soo noqdaan baarintan inay Allah yahdihum ya rab Allah yahdihum ya rab anigu Ilaahay waxaan uga baryay subhanahu wa ta'ala inuu Ilaahay ka saaro arintan oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala ugu bedelo awil khayr qaba oo Ilaahay ka dhigo qofkii sida loo abuuray inuu isbedelin sidiisa caadiga ha noqdo dad baa waxaan maqli jiray way ku dhashaan hormoonadkooda inuu xagga dumarka noqdo waa caadi laakiin dadkani wax kale oo kan wuxuu sheegay wax mucjisaa buu sheegay wax mucjisaa إذا ما شيء كلا هو ميديا لكن وح والبو بنا آدم كسور توبة يوح أنا كسور يقول رمي والله دقينا يعني مقابلة سوء يشيء وحيا بقى أنا ولي أقوم بيحتاج يشيء تدس بدلا تدل بدلين تدل بدل وجوم تدل صفر وح نكون معجزة صقاري إموتي مرة يوكل العمل مركا ولا ليال أرنتو أرنفر حساسة حقيقة و very sensitive issue لكن إلهي وحنا قبرنا سبحانه وتعالى إن الله يهديهم وحكى لها سوق لنا معناته إن إلهي يدين هديه إنه إلهي يدين كسوع عليه على صراط المستقيم إنه إلهي يدين كسوع عليه طريق الصح هذا إنه إلهي وحنا تيدين كم يروح بلا جورستان وصد عادي نقطان وفاميلي نقطان ورشان المستقبل كذا كيف كتان. هلا السلام عليكم. هلا. أنكم سلام يا ولال مقعة. waan ku jirtaa way la joogtaa walaa waan ku maqlayaa lambarkaaga Sweden soo ma mise waa Jarmalka haddaan ku maqlaa haye magaca salaam ilaashay aad baan ku salaamaya waan maqlay yarka soo wacay ku dhahay video iyo xasan maxay tooreeto aan ku digaraysanaa haye
kaa qaadi maayaan insha allah ilaahay oo muxuu iga qaadaya horta magacaada walaal khayr allah ku siiyo waxba igama qaadan ilaahay baa iga qaaday subxaanahu wa ta'ala taasina aaminsanahay faysal baa la yidhahdaa walaashay faysal ma qaadi kara ilaahay subxaanahu wa ta'ala reequm muluudna caladay 1400 sano ka hor ayaa la nacaladay nacam lacnatullahi calayhim lixad yawm الدين صح kitaabka quraanka ay ku taalaa gaal iyo muslim iyo koonkan maanta la joogo dhanna way ogyihiin reequm muluud labada qoomuluudka isku ayaga ayaa isku kadeedan oo isku cadaaban nacam waa ogahay nacam waxba aan faa'iidayn nacam marka kulli hada qofkii ilaahay subxaana wa tacaala hidaayo ugu talagalana walaashiida soo ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu hidaynayaa kunsan ugu talagelinna waxa waaye ma hadaynayo ilaahay umaba qorin hidaayo waxaan marka u sheegi lahay kolley dabcan wuu dhegeysanayaan u malaynaya walaalka soomaaliga ah iyo taleefonka ayaa soo hanjabayay hanjabaad waxba qof ugama qaadi karo ilaahay subxaana wa tacaala dilmiisa iyo waxaa weye iyo awoodiisa ayaad ku joogtaa iyo qadartiisaad ku sugan tahay cid waxba kaa qaadi kartana ma jirto walaalkaas waxaan dhihi lahay inuu uusan maxay gabar walaasheena Soomaali ah ee wanaag wada ee walaan u duceynaysa ilaahay inuu Faysal walaalo anigu isaga anigu kama hadlayo waxa weeye waa caalam dhan oo badran oo soo buuxdeen aniga inaan kan ila soo hadlay ee ii sheegay dhibaatadiisa soo gudbiyay isaga ma aadan kaalmeyn baad waxaad kaalmeysay oo muluud iyo waxa ay ahaayeen iyo walaalkaas ku soo wacay yarkii hore ee aad tiri ramadaanka inaad u duceyso rabtid ee aad rabtid إن بشر رمضان فلقي إلهي سبحانه وتعالى كسو صار إلهي خيرك وافق شيء أدور شيء كهلي شيء نعم الشيء ما بقى هذا كهلي وغلبين يا دو أصور رمينا وهذا شيء وكجرو شيء سش هذا هكجرو لا أنت اللي هلي جايو هكجرو إنه أدون بصل لورو يكون نولي أعوذ بالله الله يهدي موضوع طبعا مقلنا حنكرجين يا إنه سن حيتوريت أو ولاي وتابت كان برنامج كان أدينا أورال شيء ما رجعنا كرالي بديو جزاك الله خير أخي في الله واد ما هتصنت فيصل sababtoo qaladu kugu soo xadgudbo ku soo maya faysalow aniga way iga buuxaanba qaar badan baa ka buuxa laakiin anigu waxaan amaalkaysa ismaba qariyaba meel kasta sawirkayga telefoonka igu yaala ilaahay wuxuu ii qorana mooyaane bini aadam wuxuu igu samayn kala maba aaminsan laakiin ilaahay wuxuu ii qoro qadarka ilaahay subxaanahu wa ta'ala mu'mina waan aaminsana ilaahay subxaanahu wa ta'ala wuxuu ii qoro laakiin qowmuluud lacnatullahi calayhim fi dunya wal aakhirah marka inama badan Soomaali oo ku jira ilaahay ka soo haday aniga inankii ugu dambeeyay xalay habeen hore hurdada iga qaaday wallahi alcadiim ma seexan qalbigiisu wuu fiicnaa hiniid wuxuu rabaa inuu normal noqdo waayo dadkaaga markaad ka carabtid dad kale oo cadaan adigoo afrikaan dawma qurux badnid nigar baad ku tahay soo moogid هذا جو. أبغى كنا ما عندنا دين لها ناي دب دخل لها ناي دب سومالي هذا ناي أو صح شغل شقاء كل هاي ديني عند دين لقانا لها ناي لكن حكر الدين إنه وراك سبيله يدعي أقول إلهي شهديه وبدل عن رمضان كأيدل من تناول من تاي إلهي سبحانه وتعالى غير توافق شيء أدينا إلهي أجر حسنات آمين ولا غلا آمين فايز دعاء أدور شيء عام ينسخ سبعة أنا والله مع مساجد والله مساجد أفر مسجد صدح مسجد بعيده حافظة إذا والله العظيم بنقول صدح روان دقي بشهر رمضان وجوه the first of day of رمضان إنه قد عيو وإنك أصدقوا كبح أرنتاس الحمد لله كأنك الدنيا المسلم سوك الخوف مسلم قال هذا مسلم يسد وعجيب موقتها marka arintana waa arin xasaas ah ilaahay inankaas wallahi yani wuxuu iga sheekay Faysal waxaan afkayga aan soo marin kalin baan ku wari si gaar ah hadaad ilaahay aan ku sheegi kala laakiin inku waxaan doonaynaa hadalkii mar rabnaan maqal waxaan doonaynaa ficilkiina ku darno qofkaas maxaa lagu sidoo uga bixi kara waxaan wuu ka bixi kara wayno qofna mu dhalan waxaan ma ogtahay hadii dad lagu sameeyo dulmi oo dulmiyay dadna iskooda u raaceen waxay doonayaan lacag ku doorteen ay iscajabiyeen xasbi allah wa ni'mal wakiil fiihum وسو دعاء ولا فيصل وانا ما صنت بقولك بقول العقد باد كو هادليسا او كوغو بديه جزاك الله الف خير اخي في الله جزاك الله خير فيصل هي هاتين فيصل marka wuu soo duceeyay biidni الكريم inuu ilaahay subhanahu wa ta'ala wax kale inuu qaadi kala ma jiro duca inaan soo duceeyno inuu ilaahay subhanahu wa ta'ala inamada Soomaaliyeed ee ku jira arinta inta doonaysa inay ka soo baxdo inuu ilaahay subhanahu wa ta'ala ka soo saaro inuu ilaahay subhanahu wa ta'ala ka soo saaro
meeshan waa la isu bootaynayaa iyo waa la kala adag yahay waxa waa private andara laga yaabo isagii noqday la ogaada halo assalaamu calaykum halo aad baan ku salaamaya magaca ama keesada waxaan qofka taag soo waxaan ugu ahaa ustaad haye dadka kaftan bariyaha macnaheedu ruuxiga waa heelbaa isbedel sorry barnaamijka loo wada ku qalin daado wax wanaagsan ka hadlaya taa wax maadan marka qofkii soo wacay wiil waa adigu waa qofkii yiri waa weynoo tahay anigu aad baa wax maadan maxaad moodaysaa inaan ka hadlayo wal maxaad moodaysaa inaan ka hadlayo walaalo ma wallahi for fun bariyaha wallahi waxa ku soo waxaan wad ma santa walaalo wad ma igana loo markaa mushkil laakiin hamoodin aan baqay hamoodin ya never naftu mar way baxdaa maan oran laakiin waad soo wacda waxaad ugu tilaamaa way noo tahay cajaladaada waanu qaadanayna waad arki doontaa waxba maaha walaalo nacam jazaaka allah صح ولا لا وحبا ما ولا لا قفك هدو قفك قلدمو قفك قلدمي هندرا قلدكيس اوغادا با ugu fiican adduunka soo ma ogid marka waxba hadaad qaldantay laakiin amaal bacaa ku saxan sawir marna kuma riyoon جزاك الله خير ولا واد ما سنت ولا المعانو جزاك الله الف خير شكرا ولا لا شكرا ولا لا waxba maaha waa ka qofkii qaldamay sax qaladkiisii weliga inta nolosheeda noole Facebook in la qabsado ma bay dhicin bo first time caawa dhacday laakiin caawana waxa la qof walba wuxuu yuhun buu yahay qofna waa qof fuulayo 20 wajinaan wajigaad ugu barateen u bantaagana inaan qof walba dhibana dhibaatay soo bandhigo ama caawiyo ama waxba soo bandhigo laakiin go'aankeedan ka yeelo anu inanka Soomaaliga wax iga go'an oo wallahi oo billahi oo tole laga yaabina madaxda ku dhaarato wallahi billahi quraan qacanta saaran waxmaan xukumayna ma jirto laakiin inanka si gaar ugu duceeyno wallahi inanka Soomaaliyeed inuu wallahi baan ku dhaartay markaan daawanayo la isoo dhigo meesheeda kama aha daacad inay habiyiin waxay sameynayaan laakiin ciil baa ku kalifay ciilkii ay dadkeenu u sii fogeynayeen qof walba ay jarka uga sii tuurayeen buu qofkii sidii ku taw ku carar imisa ka dhacay hawada ka baxay imisa how many xitaa habla jira oo lesbiana how many baa saa ku cararay qofkaaga xun waa la soo dhaweystaa waa la bedelaa carruur badan baa sidaa lagu eriyay oo ku dhacay xifrada ay ka soo bixi waayeen marka walaalayaalow anigu waxaan u soo galay caaw Facebook live waxa weeye in badan ba Facebook live aan runtii aan u soo fadhiisan hawsheeda kala bayga badan ina u soo duceysaan ka walaal billaah alaykum u soo duceysaan halo salaam alaykum aad baan ku salaamay wal magaca maalay umriyaan dacaa waxa ku soo galay soo qabashadii baan garan waayay ku soo qaban lahayd malahan inta ka hadlaa aniga arinta oo wiisha xoga makaxal kir caruuran aka arinta gabdhahane inagado diriyad oo waxay imaadeen hadda ayaamahan waxaas naga barteen ayaga naftirkooda ducada loo soo daro markay waalkeen maxaa waxa u sameynaa ka guureen صح وكبورين محات امريان si fiican halka ugu maqlay wal si fiican fasiixa igu sheeg maxaad yani aada u dhibsadaa macna gay qof Soomaali oo rag ah oo gay noqday ma ka hadli karo yani ma awoodi karo qofka okay afkii baa juuqda gabadheeda iska ilaaw haye marka maxaad tiri hablaha waxaad soo hadal qaaday hablaha codkaaga baa googo'ayna adeer maxaa dhacay baligu soo celiyo khadka kala bax meel bad ku jirta ha hadda si fiican baan ku maqlaya maxaad la girgir waad baqaysaa maxaa dhacay caawa soo dhigi libaaxada akin hablatiin ayimden aygana oo waxaas lagu arkay marka waalkii la hadlane bay ka tageen الله أكبر ضد قصنا نقني ضد وحنا نقني دين تقار كبحي قار أدير من دين محيستان قار ثاني نقدين different نقدين ضد كذا نقرت أوكي إنك وحي نوصل صعطة مرياني رمضان بين صعطة بشهر رمضان وحول بولا الدم بدافع وسو موجود ما حد وقصوا دعين يسا قوم اللوط كوا نقضي يكوا لسبيان كان نقضي يكوا وضع دبعة السنة خد كي لها كبحي بني آدم كل حدود نفسي ساكو سمي لكن حد إلا حد كاس والله ما كان مقالة صومالي قاعدة حتى ما كان مضحن أنا حتى ما كان مقالة عرب قاعدة أنا مسيح ممكن أقول لا يا بابا تتكلم عربي أنت مسيح كيف والله هندركورنا والله ما حن محيالك كناس محيالك ماشي كنا نسخ ضد مين نسخ ما حاكسي أنا ما حاكسي كسرات كلمة إلهي أنا سا حتى كورك هاي بقى شقينا يسكول هي مركا نين عدانا بعضنا وتقولنا وقرنا سامحنا بهالشيء وسكوتلاند مقول سكوتلاند كاحدة سكوتلاند كاحدة هاي ضد كان واعي عشان بدر عادي وناقم صوبش عدانا وها عدان واعي مركا ماله
ير أو معناها بيبيالا مارك الله تكتاب وانا قوم لوط وعي تينا وصوت اشتم على بروكو أسيك دم بركناه وصوت إنك إن هذا معانا نكون رمي وحبين نجمع قلنا عضاني هندية تشينيس وحبين نجمع قلنا عرب إنك واحد نجمع قلنا صومالي وحكي يا مكسر أيوة قف صومالي أو معناها يعني هاو سين نقلها قف صومالي لا أنا جنسي أو مسلم أو حاسن نخذي الله أكبر الله أكبر إلهي نو مكان إلهي نو مكان إلهي نو إن هذا كل عذن إلهي كسب الباديو آمين كماشة والو بطي ضروري يرجعي يعني نقدر نخنوي لسبيانا نقص بدن وسمكرت والله بقى يا عروي والله بقى يعني عروتها دي لا شيء عروتها كانوا عبل جيري بالفريا وليدهن ما ودنك يوروب أن شوقنا ودنك استهان نقضي يو أفري وح والبو والله دقا كريستيان كالله دقا دين تلكم دينكم ولي دين كما أرانا ينقصب النقاء قفل جو قصب يا بيتر توح لكن أبي كوتي فري يو كان وحا تعيش قاضو يكو كما قصب عضان قدرت كما قصبيان أمالي ما يكون ما تعلو ديسكاست ما تعلو يسكو حم كأرك إن يف أو عدان هو يدي سكول كلا بحد أنا مر وحن تجدين مارك بنت وحن لكل ما أنا مردين مارك تجي مركي جورك والله فصحي لسبيانك هبين كاس أنا كسر دقيقة ربطك بين هيدا وابن نحب محي يقول بيا جماعة البلاد هبين كاس عالم كوسي وضق حير وريا إلهي يقان وأنا ما أنت فورك بهيد هرمنبر مركا والد دقيقة سوي شرطة إلهي سوى هديو مركا إنك وحن عاو هالكا أنت هاي ساعدها كوبا نصو قلي إن أرنت هيدين شيء ولا ليالو أسود دعية ويلش الصومالي دعينا ولا لهن عرور يريرا نجمقن إن قبل يريرا نجمقن إنما نجمقن صومالي ودي عنتها أيجي إسكال سعراي استجالاي سوشيال ميديا هسكو هستو قفل بوحبو اسكو بحي قفل بحسبي اسكو بحي مركا waxaa soo dhan iyo waxaa soo dhan tana ka weyn baan ku wax xusbiyo waa shaqo waa madaxweyno waa calano waa fatuusho waxaas aniga dhagayga ma galis mana iga dhacayso waxa doonta la sameeyo qof walba noloshiisa free way mid walba soo sharaxo wixii la doonaha la sameeyo qof walba wuxuu baa raacaya wixii ilaahay qorna uu raacaya moogta marka taayniga anigu kuma hadlayo siyaasad caawiyo waxaan ka hadlayaa caalamkan halaagmay ee walaa inaan يسوع دويني صعب كلوت ميا إلهي يقوم لنا صعب كلوت ميا. طلالي هلان يعني قارنا ولا عينا قار ولا صوت ومعنا ولا صوت ويسنا قفل بحر موسمي مركز قفل بصومالي صومالي كلا كعراي. أعوذ بالله وسود دعاء ولا رعاة وملائكة إلهي سبحانه وتعالى إن كان صوماليات كقاضي دبعتها هيستا. كربضة والله وحكم. آمين الحمد لله رب. جزاك الله خير أختي في الله. لبدو فيسبوك يقول لك هو يا أبا. ما شاء الله. والله. ما أوجه. الحمد لله. ما يا رمضان باسودو. آمين ولا رمضان باسودو وحلا غيابا إنه ضدكن إلهي سبحانه وتعالى وحكلا تصبعه وحكلا بتصبع أما رمضان تذكر الصومان يكون كجران موضوع أنا معجزة وأفكر ولا سوى مرين كلنا قلنا على الصارنة قرمون باصارنا وتشوه ذو جبية حتى نور كبيرة كقاد سبحانه وتعالى الكتب عادية ما موقته إنه هو النعلة لعنة الله عليه قف هاي النعضلة وحل قف كالنعضش قف منك ولا قف نعضلها كوكو عضو إنه قف كل هذا النعضلة كوكو طال ما بفي أنا نعلة الله عليك وأنت نعضش وساعة عرك لك وتكت عركي قائد ويا يعني حمان تيده وقفك يمي بيكون عضا موقت لكن قوم لضو يكون عيسى يكسو موقت because هل لكم في الأرض ها meel aan garanaynin diinteedii waxeedii macnaa badkaas iska celi kartaa dabaal la'aan maya badda haddaana dabaalan waad ku rafan biyahaad ku rafan waad ku rafan si fiican baad ugu rafan laakiin qof walba waan dabaalanayaa buu garanay isagoo dharkeedaba garanaysa loo xidho ilmuhim إلهي هذا سبحانه وتعالى ولا لا يروح هذه كبر. دعينا ولا وصل دعينا إلهي إن هذه إن وصل دعينا سلام بنكو سلام يا جزاك الله خير ولا آمين ولا شيء معنا جزاك الله خير مع ألف سلام ولا حقيقة دي وكل المانت والسمر بان كترنا عجيبة لكن إلهي وحن كرجينا سبحانه وتعالى إنه إلهي سبحانه وتعالى
waxaan ka barayna inuu ilaahay subxaana watacaala caruurtaa inamada soomaaliyeed inuu ilaahay subxaana watacaala xanuunkan badan ee foosha xun inuu ilaahay ka saaro wallahi inuu ilaahay ka saaran doonay inuu ilaahay subxaana watacaala ka saaro. halo salaamu calaykum walaalo. walaal laasha wax amal ku jirta in aan la hadlo. waa kula hadlaysa amalkiisa walaal TV ma fadhiyo aniga waa ka qabanaya. halo magaca walaalo. baa waxaa la dhahaa khadiijo lana soo maaha. ku soo dhaweynaa walaal shaqaal waxaan ka hadlaynay barnaamijka maanta walaalo inankan Soomaaliga loo duceeyo noqday qoomuluud maxaad oran lahayd khayr Allah ku siiyo. walaal waxaan rabaa inaan horta hore laba qodob aan rabaa inaan ka hadlo hadii aan fursad isiiso oo ku saabsan Soomaaliya sheekada nimankan ka hadlayo. nacam sida walaal horta hore macluumaad baan muddo badan ahaan jiray iskuulka. ya salaam ciyaalka markay soo korayaan sida xataa markay teenager gaarayaan ma aragtay Soomaaliyeed markaan ka hadlayo ma aragtay aad waxay isugu taagaan waalidiinta waalidiinta hadee wadnaha u furin oo si fiican ula hadlin oo qalbiga u furin dhibaatooyin badan baa dhaco. nacam ciyaalka oo waalidiinta oo u jilicsaneen markay banaanka ku soo dhacaan ani ma dhahayo waxaan hadhow ay sameynayaan waa sax laakiin waxaa dhacdo horta aad iyo aad baa uga soo horjeeda lasbadinimada iyo geeynimada ma fahantay laakiin maadaama London ku badan yihiin sida xataa areada aan deganahay North London waxaa dhacda ciyaalka markay 13-14 guriga oo si fiican loola hadlaynin oo si fiican looga koobinaynin banaankaas markay artaan asxaabtooda ugu badanba soo waa la duubsadaa waa sigaarka camal oo kale wax weyn yahay xataa u moodin sigaarka sida ciyaalku u bartaan xashiishada u bartaan bay waxaan u bartaan nacam qof ku dhasha male waa la duubsadaa ma fahantay taas qodobkaasna waa qodob muhiim ah oo u taalo waalidiinta badanaa Soomaaliya haddaan nahay ciyaalka quraanka waa barnaa laakiin ma barno macnihiisa faa'iidada iyo dhibaatada ay ku keenaysa haddaa ka fognaatid. nacam qodobka labaadna waxaa waaye ma kuwii ayakoo weyn raacay oo isduleeyey oo go-aansaday inay maxaa la dhahaa noloshaas ay galaan kuwaas walaale macaani personal waxaa leeyahay ilaahay ha soo hadeeyo. waa ku hadda imkaasan kan ka hadlay waa 35 years old. It's not young. maahina waa nin weyn oo majuura. aad baan horta u jeclaa mawduucan ani badanaa waa ku dhegeysan laakiin tan aad bay ii taabatay. maxay ku taabawada aniga ilmaan haysta caruur baan wiilal baan leeyahay walaal macaani ma haddaynu ku socono waxaan wixii YouTube kala soo galnay intay soo qurxiyaan soo sharaxayaan naclatullahi calayhim aad horta bointig waxaa uga hadashay si ajaa'ib ah laakiin waxaa ku dartaa walaale ciyaalka yayarka markaan ku dhahay ciyaalka yayarka kamada wax hadda soo koraay 15-16 ayagoo bay qarsadaan waana lifestyle excuse garayna walaale ma bahatay sida sigaarka loo ani macluumaad ahaan jir hadda waan ka baxay sida sigaarka loo barto oo maxaa la dhahaa sharaba maxaa la dhahaa dadka qaabkabnaanta hoosta shukada uga gastaa baa waxaa loo bartaa saawisha ku dhegan hoosta kaga dhegan ku abuuran ma aha waa waxay ku istaale bilaabaan daada markay gaadhaan 13-14-16 iyo over sheekada macaanta oo hadda ka hadlaysa dhis hormoneskana waa jirtaa ciyaal hormonska siiba wiilasha ay ku badan tahay waa arkay ayadoo xataa ku badan tahay isbitaalaha la geeyaa qanjirada waa laga tallaalaa sidii waxay usoo noqonaya rabbi ugu talagalay laakiin cunugii oo confidential maxaa la dhahaa si fiican gurigii uga haysan oo cabsi ku jirto oo hooyadii aabihii waxaas xataa maskaxda u furi kara mideeda labaad abaa ingiriiskaan joognaa ingiriiskana sharcigaaba dhigaya waxaan inay noqdaan annaga xataa waalidiin haddaan nahay waa inaan baranaa si iskuulka uga baxsan sharciga uga baxsan ayaa ciyaalkeeda aan ka dhaadhicino sax maya dee caruurta qasab guriga waanaad ugu sheegtaa waxaasaa saxa waxaasaa fiican aniga xitaa sex educationka marka la qabto aniga laba ii joogay imika yararo labada kala weynaadeen ma tagaan ma rabaan waana loo ogolyahay warqad baa lagu soo dhiibaya way fahmayaan absolutely walaal laakiin walaal ilaahay baan kugu dhaarshay horta anigu wallahi horta waan cartan يعني وأنا قارنا ما معنى قوم اللوط وانقرنا إلا عادي كوسو دكان قرنا يقوم كي سدي لوها لاقي سدي واحد سمنشرين فاحشين سمنشرين سي سكر كر وحصل وضع قرنا يا كمان أنا قاعد لكن يوروب بانكا ما شاء الله الله كوحف الله كوحف ولا وحيالها إيش شيكيان أنا قبل كان لشيكي سنة يمر فرحسين هني مر محلتها أنا هذي وقرا أكثر يسافر وقكوبيو وحيالها إيش شيكان والله أخلي قاعد وديريا ayakii oo fiican oo xaq ka dhaadhicinaysid aniga u fiican xaq ka dhaadhicinayo awladaha maxaa noqon weys kaada maxaa ka qabay just taste mid waa ka helaysa waana u fiican macdala ayaa laga koobin walaalay war ma wallahi horta duufsigaas uu jiraa laakiin ku waxaan horta caaw horta arrintu waa inaan kaas aan u soo galay in loo duceeyo number 1 fiican uga hadashay aad baa uga helay ku soco second kan waxa weeyaan caruurta qof walba inaan haysta inankiisa ka warhayo dad waxa u dhasha hormoonadkooda war anigu dad baan aqaanay wastigana sheegaysid baan deganaysaa uga buuxaan la cad wala xuduud
saasay uga buuxaan ilaahaygi maxamed sameeyey qaar aan garanayaa jiraan asturo laakiin markasta hadal baan ku tuuraa inuu ilaahay soo hadeeyo oo rag waaweyn oo daciyaa lahayn laakiin ama maadaama adiga awariya tahay oo dad badan ku dhageystaan مسؤولية لفتجد هذا ويل كهذا سواني وين سماها مسؤولية لفتجد هالسرعيان والدينته هالسرعيان هفهمنا وحن إني جيران سألوا ظهر تجيلها يقولك هذا prevention is better than cure is better than cure صح dialogue حتى فيري والله بينكم مش هيك أنا عيال كيجت communication أدوسي لا يستمرك عيال قاصد بك إيش شيء ما هيك قبل كده بس أنا ما كان سكر وحن لما كل من أعوذ بالله أعوذ بالله أعوذ بالله والدينته يا حق الدينته يا حق محالها بربارنته حتى وين قصوجنا عيالك وحان إني كهر تجان ها وش يقنو absolutely بوينتك أبايا وبوينتي ولا مرمان نعم نعم ما إنكم سياسة بينكم مشغولنا وح قولي هوستك جبنية هداي واكم مثلا مركز السياسة وحاسية لك وما تجي أنا وحا يقدر إلهي صوت وايد وحبة تنكوا وايد قف إلهي نعضلة يقف إلهي نعي يقف إلهي هلاقون بس سياسة كلكم مشغولة سموجد تاس is not my job أنا is my job awareness our family our kids our dadkeena عائلات أدونا من كسب بحر dad مسلمين ولا بقول كوبقول قفل بدك ku faana caruurtiisu ku faana kuwaagan ku faanaya kuwaan wax u dhaxeeya between them there's nothing amale amid ku sheegay talyaaniga ku soo barbaar markaan soo koray nacam walaal talyaaniga waa ka mamnuuc waa boobkii meesha gaalada katoliga ugu badan yihiin ingiriiska markaan soo galay waxaan jiray 9 sano jiray meel waxa la idejiyay oo soo hola dhahayo oo ayaga dhan haystaan sawdor si fiican ma garanaya waa u dhawaayaan bay haye ku sheegay ingiriisna ma aqaan aabi hooyadii ma iga soo horeeyaan madax xanuunka ijrada igu dhacday ilaah baa kadib ilaahay baa ii gargaaro saas loo dhaman soo degay marka ma waxaad aragtay Soomaali mise waxaad aragtay cadaan iyo hindi Soomaali arkay Allahu akbar imagine 19 oo aabi hooyadii iga soo horeeyay oo qada aqoon I believe والله Soomaaliga ku ordo saas noqdo amba waa soo arkay Soomaali fara badan oo qowmuluuda subhanallah ilaa Allahumma halakum dad dhintay dad walba joogaan fiican oo wanaagsan ay hortaraadi badana dad telefoon wada Facebook nama dhageysan laakiin waxa eri ma sha Allah gabadhan wallahi waxay ka hadlayso intaas ana ka barakano الله يخليك ولا الله يخليك ولا شكرا حبيبتي شكرا ولا واد ما صنت ولا المعال واد بقولك قلبان سلام يا قرحي جزاك الله خير إن كوا يسودعي وسودعي عاو صلاة العشاء يا صلاة halkan ka ku jirtay iyo codkarnimada wad because dad badan waxaan jecleen inay ka hadlaan maya anigu waan ka hadlaya wax maya anigu wixii la soo bandhigay itaabtay waxaan anigu indhahayga garaadkayga aan u soo darso I will tell the truth cid aan ka baqaya ma jirto aan horaan u sheegay Soomaaliya warkooda la dhaaf baqashaan ka baqay iska daayay maya waa loo baahan yahay walaa lama rabo qof codkor lama baahna Soomaalidu way cadaadaay laakiin looma joojinay cid moogtahay waxaana way soo bateen Ramadaan baana soo dhow inanka insha Allah hadii ay awoodid pointiga inay waalidiinta ay naga nugulaadaan ee fahmaan hadda anaka ciyaalka waxaan u gadnaa laptopyo wax walba waxa ka fiican maskaxdooda in la kobciyo habeenkii anigu waxaan kula talin lahaa hooyo walba iyo aabo walba Soomaaliyeed oo Facebook ay gula jira markay caruurtu seexdaan ilaahu muu noqdo 19 laptop iyo telefoon anigu inta waan ka qaadaa ilaahayga maxamed sameeyay meel baan ku xidhaa habeenkii I don't care waan ka qaadaa laakiin waan barkimadan saaranaya halkaasaan kala soconaya caalamka dhan hawle dheebaan ku jirnaa freedom baan haysan I don't care about this freedom markuu caruurtu weynaaday ka baxaan markaas ha qaat ya hadda saddex qodobaan ku arkay iskuulkii hadda hal sanaan ka mooganahay iskuulka laba waxood aan ku arkay iskuulaadka haddaadan xashiishada cabin iyo haddii aan lifestyle-kan aadan dhadhamin waxay ku bixinayaan iyo fresh iyo maxaa la dhahaa iyo nerd waxaa lagu waxbarashada ku fiican oo kuwaashe oo ku fiican ay ku fiican ha dadka oo hadda oo freshka ka wax la fahmaynin yaalkii wadan ku dhashaa la dhahay fresh hadii waxaa maya caruurtaada haddii aad adigu dhanka sportska iyo dhanka gameska iyo dhanka safarka iyo marba caruurtaada adigu aad u samaysid timetable aad u samaysid aad ka bedeshid they never go that wayga ma garanay laakiin kuwa inta lagu yiraahdo waa kuwa labadan tan sameey waay tan gaari waay loo awoodi waay ee guryaha la dhisanayo cimaaradaha la dhisanayo ha caruurtaada waxaad u baahan tahay adigu inaad ka adkaatid ama haddii ka adkaado khalaas والله بالله بنقول هدي بحاني هدي أنا أقول ممكن إنا كي هالكسو هبين يا مال استبدل شيء وحلا ما شندد واش شندد باي في عند لورن لا حرت استيت you know the state مركز كله شيء حافظ استيت ده
it's very risky moogta aad bay ugu xuntahay nimada iyo dhalinyaradaba waa stateka waxun waa laga bartay stateka والله I really like those كذا كذا thank you walaal جزاك الله ما شاء الله de adiga qudhaad xitaa maalin baan ku baahanayaa bixisi some awareness and TV walaalo I hold PhD I'm a PhD holder waxaan xuquuqda bini'aadanka xuquuqda naagaha ciyaalka ku korsada macallimada ahaan jiray xisaaba bari jiray waxyaalo badan waa ku dhex jira magaca wal macaani magaca lambarkaaga waan qortay magaca khayr Allah ku siiyo khadiija xuseen maxamed baa leedahay khadiija maxamed xuseen ma sha Allah khadiija caaw ku saabsan naagaha howlgaleenta ciyaalka feel free to call me anytime laakiin ma sha Allah you doing a great job thank you walaal waan u baahanay adoo kale aan u baahanay waa mawduuca oo xaq ah laga hadlayo جزاك الله خير aad baad u fiicanta wal macaan waad mahadsantahay xabiibti macaan waan kula soo xidhay insha Allah ta'ala جزاك الله خير اختي بالله thank you wal aad baad u mahadsantahay wal macaan shukran xabiibti جزاك الله خير وياك حبيبتي مع السلامه aad baan ugu mahadcelinayaa khadiija maxamed xuseen waxyaaba wax laga faa'iidaa wax lagu darsadaa ilmuhim ya ikhwani fillah waxaan idin sheegayaa arrintaas waa taan soo bandhiga caaw aan wax kale idin kama rabo ina qof komanku noqdo ducoon baan rabaa tobigan waa duco wax kale inuu ilaahay subxaanahu wa ta'ala inanka Soomaaliyeed ee walaalkaya ee walaalkiina ee isku dhiigan ee af Soomaaliga ku hadlay ee khadka xun baad ugu qof ay soo garaacay maxamed cali walaalo amin live call and Facebook live baan ku jiraa soo garaac maskax isticmaal marka waxa jira iisoo ducee buu guri walaalo waayo waxay taabatay buu kelmad aad ku soo qortay Facebookaga lacnatullah ala qawm lut waa nacdana leeyo diin marka inuu ilaahay subxaanahu wa ta'ala kelmadda ku soo hanuuniya laga yaaba inakuna u soo duceyno walaalayaal khayr Allah idin siiyo I'm not going to be long in Facebook live insha Allah hello assalamu alaykum hello assalamu alaykum aad baan ku salaamay walaashii macaan magaca khayr Allah ku siiyo Sweden ma joogtaa soo ma lacag ma ku hadlaysaa magaca walaal macaan ka waxay joogaa Sweden wadada Soomaaliyeed لكن لم يسعني لكن إلهي سبحانه وتعالى أنت قلبنا الله سحق أنت بالظن إلهي بسها تقاضي أنت سحنا الله استياديه آمين مركز أشي جرو في هذا باي معك وأن ترى ما شاء الله كريمة ضبا أنت لمبر كاغن قرنا واتساب ملاذ خير الله كسي ولا له واتساب هذا أوكي تليفون كيغ برايفت كابن كاسو قراعي إنك سو فيسبوك يسكيو ترو برايفت باهين إن شاء الله تعالى markaasaan kuu sheegaya walaalo telefoonkayga aan ku soo qoray anaa ku soo qoray marka magaca walaal galiye anaa ka save gareyn doonaa magaca ya magaca walaalo magaca sahra sahro dahabo xabiibti insha Allah ya dahabo okay dahabo anaa ku soo qoray walaal insha Allah ta'ala kaaga sheekeyn doona kariimada iyo kuwii samarkoo soo galay waqtigiis bedelay insha Allah ta'ala waayo walaal jazakallahu khayr soo ducaa waa inaan ka soo ducaa wal muslimiinta Soomaaliyeed raba inuu ka baxo arinta uu ku jiro insha Allah jazakallahu khayr insha Allah waan soo duceynayna ilaahay noo astura aysan ilaahay subhanahu wa ta'ala xaqqa aamin walaal okay xabiibti shukran xabiibti maca salaama anu ma adina walaal shii dahabo waa kulayl marka waxaan doonayaa walaalayaal muslimiin oo waxyaabo kale ma isku taageerna inaan ka ducada caaw ku kaalmeeyo inuu ilaahay subxaanahu wa ta'ala ku soo hanuuniyo khadka mustaqiimka uu caruur dhalo uu gabadh guursado uu lacnadan iyo balaayadan ka baxo insha Allah bidin karim hello assalamu alaykum hello aad baan ku salaamay wal magaca سلطان موسى جزاك الله خير يا سلطان سو دوا ولا سو دوينا سمو وناكسن سلطان موسى يا عندوني بروجرام كان داونايا سلطان موسى aad baan ku soo dhaweynaa سلطان موسى arinta maxaad ka oran lahayd يا arinta waxaan ka oran lahaa inaan ku aamusnaa wanaag gaba dawo malade waxa soo kale waayo maxay dawo lahaan weyda سلطان موسى maxaa loo aamusay qofka sheedan ka aamusnaado wax walba ka aamusnaado soo akhri lagu macdaabay aamusnaantaada qof gaaloway iyo qof waxaan noqday waxaan u maleynayaa inaan soo noqosho lahayn ma wallahi waa in Allah yahdi man yasha wa in Allah yadhillu man yasha way jirtaa hanuuni way jirtaa dad badan baa ka soo baxay baan ku wari qabri ka soo baxay duca bini aadamka hadaynu saa u sii fogeyno inuu rajada ka qaadno Sultaan Muuse qofka maxaa markaa inoo haray waxba inoo ma harin wala soo hanuuniyay hidaayat min rabbil alamin subhanahu wa ta'ala ilaahay baa dadka hanuuniya laakiin isu sheegaan ها إن لا يسوي شيء أنا كان وإنا نقول أمال كيسا يسوي دعاء أرنتنا كتير وروحوا يشيء بني آدم دجها حضور دقيقة سما قالوا ما قاعد كلام لكن أنا قوان مقلي صراحة قرأت ما سلطان ما كان يسوي دعاء إنه لهي كساره توا واحد شيء ولا إن قوم الله لهي هو النعضل في الدنيا والآخرة يا هو النعضل هو
وكوا أسفل السافلين لها لكن هدي كتوبة كينا إن الله غفور نبى أي بيكو قال جنة أنتوا بيسي أي إيش رأيك لا بنكو دارشي هكذا جوكته ها أنا حريستي لها لكن كما آموسينا ونقدو عينينا هدي نصيف وجينا مدوالبا أو كتيرا وحمان كتيرا وقصي تورنا شركة دونك تمركا وين رد منا محينو كنا الله محينو كنا الله نسكا آموسنا أنا مويان من أول بينه هدي ها حقيقة ولا لا سلطان ولا أدنى سود دعاء خير الله كسيه بني آدم قف كيس هلاقو إن هذا رنت ده هذا الشيء هذا ما بين باشيء ما حاب بينه هو هذا أنا رنتي أركاية إلهي هدونا يقر المانطة إن هذا الكهركا كشيء ما شيء إنسان سوق لي في فيسبوك أنتي في كشقيني أن كهد لي 11 years شكله مرة لكن never طبعا خلاص ما هذا اللي لكن إن كا إلى صاحب لي يقول أمالي markaad soo qortay lacnatullah ala qowm luud ba itaabatay oo ma carabiga taqaana waa leey macni oo maxaa tan lagugu macni de waa laga yaabaa inuu ilaahay subxaanahu wa ta'ala arintaas uu ka dhigay hidaayad ma garatay ha inta yara hadalkaan ku soo qaray inuu si kale ilaahay subxaanahu wa ta'ala wixii u soo diray inuu dhuuxay hadalka loo macneeyo ama uu turjumay isagu جزاك الله خير سلطان وما سنت سلطان موسى والآد بنكو سلام يا أخي جزاك الله خير نادر معانا بارك الله فيك مع السلامة شكرا نادر marka waxa weeyaan walaalayaal maaha inaynu qofkii sii fogeyno ama inuu ku naano waa kaasoo waxaan u baahanayaan soo jiidno qofna kuma dhalan xumaan qofna kuma dhalan noqdo luut inuu noqdo lesbian qof kuma dhalan noqdo drugs qof ku dhashay ma jirto waxaan waa waxyaaba kala de waxaan kala caad laakiin qowm luut la'natullah alayhim taas wala nacdal fi dunya wal aakhirah ila caawi ila bari la intan xidhan koornay la'natullah alayhim ta wala ilaha laga subhan wallahi billahi il bagahay shakadan hello salaam alaykum عليكم السلام ورحمة الله وبركاته أمل ولا معك سلامي ومحمد إبراهيم برميهام محمد إبراهيم آد بنكو سودوينا ولا جزاك الله ألف خير سودو ولا برامج بنكو تلعاوي راح حساس إن شاء الله بإذن الكريم ولا له ما حد قال قيد ما حد قال قيد محمد ولا له ولا هرت إلهي سبحانه وتعالى توفيق لحنا وافتشيه صدني شنتير دنبي كتير ودنبي آدي أدوين لكن لما قضى بكرة قيد الهرت كل وجه عيني إنه ولا الكاس إلهي سبحانه وتعالى دنبي فكان صوصا متبحيه يا سؤال حلو نعم وديتي وناقص إلهي هو عليه نعم طلبات waxaan oran lahaa dhibaatooyinka noocan oo kale ah way jiraan ummadana waa ka dhaxdhici karaan ama inaan dumar ha noqoto dumar kale mataqaana lesbian waxa la yiraahdo ama gays laakiin waxaan oran lahaa ummadda iyagoo isku duuban oo akhlaaqdooda wadata oo qofkii aan la takooraynin in la soo dhaweeyo oo loo diro sababta hadalka fiican iyo wanaaga qofka loo muujiyaa iyadoo dambiga xun yahay oo dambiga aan lagu taaqulayn laakiin haddana waa sadaqa qaylada iyo buuqa iyo sawaxanka iyo qaarkood doornaya waa la gaalay qof waa gaalooba hal dil waxyaalahaas oo waxa ka fiican leedahay warniyo oo dambi baad ku jirta laakiin ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu ku naxariisanaya dambiga uu ku dhaafaya ee soo noqo saam in naxariista qofka loo badiyo ayaa ka fiican in la yiraahdo cadaabkii iyo dhibaatada ee aakhira la kulmay loo sheego marka qofku intuu nool yahay amaalay oo neeftu ku jirtana lagama qoos qaato oo qabriga uu qofka marka la geeyo laga qoos qaato marka dadka hal soo dhaweeyo badanka waxay nagu badan xamaasad iyo qaylo iyo abur iyo qofka iyo xataa wax dambi oo weyn aan bageysan ayaa la sii cayrmaya gabar baa la oranayaa maad xijaabatid ma kan sameeysid iyada wanaag badan wada oo dadki wax wanaagsan u wada marka anu waxaan aad iyo aad walaalahayga iyo nafteedaba aan oranayaa aaday in dadka loo dhimriyo nabiga kaleey salaatu wasalaam dadkii loo soo diray dad gaal ay ahaayeen muslimiin looma soo dirin haddana akhlaaq iyo wanaag buu kula dhaqmayay min dariskiisa jiray oo rasuulka kaleey salaatu aad u dhigi jiray amaalay naam ninkaas subax walba iridiisu qashin u dhigi jiray xoolaha qashinkooda soo qaadi jiray u dhigi jiray nabiga sallallahu alayhi wasallam uu iska dhaafi jiray oo qaadi jiray ha نعم نعم ninkii buwaay wixii buwaay riddu ku garaa ninkuu dhintay ha hadiyada ii keena jirtay baan waayay marka sidaata ma fiicanta ninkii wuu ashaad sababta waxa arkay akhlaaqda iyo wanaaga qofkani nabigu uu leeyahay marka akhlaaqda iyo wanaaga hadii la ka helo wax badan حبيبي يا رسول الله نعم نعم aadankuna waa khaldamaya oo la oran maayo dadku waa ambiye ilaahay soo diray ama malaa'ig waa khaldamaya khalad ay ku dhacayaan نعم laakiin in toobada dadka loo sheego war toobada ku furan ilaahay subhanahu wa ta'ala ka aqbalaya kii boqolka qof oo 99 ka dilay
بالي توبة يا كاحي عليك خطوة واحدة ها مركب واحد ولا بعد برنامج قروح بدلنا إلى محمد ولا قرب قلو جزاك الله خير ولا محمد وسلامية بانكو سلامية ولا جزاك الله ألف خير ولا جزاك الله ألف خير واد ما صنت ولا سود دعاء وين تو سود دعاء خير الله كسي واد ما صنت محمد وما تسين ولا الكيف marka walaalayaal ilkilma tayyiba sadaqa rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam ilkilma tayyiba sadaqa waligaaya adduunka inaku horta bal imka waxaan tarwaba kabaayir waaweyn laakiin inaku sidoo sheegay maxamed waxa jira wax yar oo qof yar oo ama gabadh yar oo imka soo baxay qof walba uu soo qaatay teenage uu soo arkay timo qaawiyo dhar gaaban xidho qorus waxaas waa la soo arkay wax weyn maaha imsa xijaab xino la yiraahdaa binti sanduuq khabarak fi suuq la yiraahdaa waa buuxaan ما هو واحد إسكندر دعس بنادم إسكندر دعني أما قف نفطه ما هيو إلهي بواه سبحانه وتعالى لكن أرمها نوكر مركز ما تقف كل سؤال أنا مركز والله بانكو دارته قوم اللوط يقول أنا كل شيء قدامك وان سود وين ترى أنا أمال هذا الجهاد ليس إنه إلهي سواه نونيو إنه واحد يكون عشان معه لكن سي تيرو سي إري ويكون على يقف كاسبه هلا والسلام عليكم ولا لا هلا السلام عليكم بانكو سلام المقع آخر لاكسيه حبيبتي فايسة ليلى فايسة كانت شوكتها يوكي حبيبتي اوكي فايسة ما لا سعتوا الحلقة ما انت وحيرة فيسبوك لايف كان كاسو مالي لو دعيني ما لا سعتوا سلام فو بلا وانا سعودة طالبة ان شاء الله اوكي فايسة ماذا تقولي يا اختي في الله ما حد رنسى فايسة ولا المركب ما حد انك كورنيد ولا كا مسلم كا كجرا ارنتاسي ربين لو دعيو ولا لأرتا ولا إن شاء الله ونسود عيني إن كل رمضان ونسود وداي نعم إلهي هكا سارو آمين ودباتو وحدين إلهي هكا سارو وأن أوجه نفتر كيسو كمبتشلو يعني ما أنتكم ما دام فرحسني هاي وارن دعاء وصلت البديع جدا صفي عنها وارن إلهي هكا سارو في هذا الكلام وحر نبي أريد إن يرينا كوبتر إن شاء الله سيدة وحيرو رياليتي وجيران كير هادلو هذه وقلنا ما هو كوسي ده وكوا قالوا حد ما شاء الله حبيبتي waxaa jira horta xanuunka wuu jiraa hadaayiba waan ku dhageysanay marka walaalku ula jirtay yani hormoonska dadka ku badan dumarku marad ku bataa marka raggu ku bataa laakiin aniga waxaan isleeyahay dadku horta sadaan Soomaali nahay dadka markay maanta in leeyihiin oo meel ay si ka yihiin xataa yaraanta ilmaha geedka marka la beerayo yani markuu yar yahay baa muxuu ahaa laga bilaabaa moogtaa siduu si wanaagsan u baxo uu si qurux badan u baxo marka ilmaha markuu yar yahay haddii la arko isagoo si yar ama gacanta saa u godaya ama si yar oo qalloocsan u socdo qofkan wuu xanuunsan yahay hormoon baa ku badan naag baa tahay marka maxaa la yidhaahdaa emotion maskaxdii markuu kasoo dilmo wadankan la joogo wadamadan lasoo galo tv-yaa jiro waxyaabuu maqmaqlayaa waxaa dhacaya marka inuu qof ilmihii yaraa uu markii loo sheekeeyo la yidhaahdo waxan waa normal labada wayba waad haysataa waad juus garaysan kartaa marka anigu waxaan dhihi lahaa hooyooyinka iyo dadka muxuu ahaa ummadda inay muxuu ahaay hadday arkaan qof sidaas way dhacday boqol baan aragnay dad badan baa jiro waad aragtay social media-ka waxa ka socda maalin walba wiil yaroo soo baxayoo leh kana igu dhacay in yani arrintaa horta laga digtoonaado ilmaha la lacaayo waxa ilmaha yaraantooda lagu sameeyo inuu ku dhagaa warqadoo kale maskaxdooda waa warqad waxaad ku qotid uma carruurta yarin wax walba way xasuusanayaan ayno daynayo hadhowna wadamadana waad aragtay laba choice baad leedahay inaad dawo qaadato iyo dee inaad noqoto صح already marka qofkan wuxuu leeyahay you have the damage already way kugu dhacay نعم damage kugu dhacay already waa lagu label gareeyay label baan sameeynaa moogtahay already waa lagu label gareeyay then go ahead waxba kuma harinba waaba tahay wixii lagu sheegay waxa ka noqon karta ma نعم marka labelinka la iska dhaafo labelinka dadka laga daayo carruurta yar ha loo sheego wax yani research badan hooyooyinka ha sameeyaan oo hadii ay waxa arkaan oo kale ilmaha yani in loo sheego leeyahay waxa ugu jira waa xanuun dawa lagu siin aabo waxa ugu jira anagu muslim baan nahay waxa ma sameeyno waxa hadda jira yani inan baa jiro walaashi xataa lagu furay yani wiil odayga ku qabo kufsaday miro sidan waxaan u noqday yani
wiilka ku qaba ay kufsaday way boqolaal waxaas waa ka dharagna way buuxaan malaayiin marka البيوت كلها أسرار سبحان الله dhammaanteen soomaalidana waxaan leenahay qofka hadduu xanuunsan yahay ama uu waxa yidhaahdo waad ka waaninaysaa ma ogiin balgarayso aad tidhaahdo فرت كفي قلت ها نعم كسي فوقاده موجي كما سو نقونيا واصح واي والله فائسه جزاك الله خير والله في الله هذا ما انت والله معانا وياك جزاك الله وياك اختي في الله ما شاء الله شكرا حبيبتي الله يخليك يا رب انا مكعاو waxa weeyaan arintan waxaan u soo bandhigay insha Allah taala inaynu walaalayaal inaan ka horta anigu aan si gaar ah ugu duceynay masaajidada meel kasta waan galnay ducadiisa iyo baaqiisa waan dalbanay waayo qofka markuu ku yiraahdo walaala amalkiisa billah alayk ukhti fi Allah هذا الكايرات سو قرتي با itaabtay waa ilaahay man rabbil alamin maxay u taawada qaar badan ba ka buuxay ugu jireen ilaahay qofku hanuuniyo qofku kuma oranay qolamaatay halkaad ka timiyo waqtiga weeyaan maalin aan ka finan bulaa ku kan calay xal ikhwani fillah asaasan ku soo gabagabeynaa waxaan idin sheegayaa kale insha Allah ta'ala haduu ilaahay raado birta ahadda maalinta ahadda afarta galabnimo TV-ga Soomaali cable barnaamijka doorka weynka waxaan kaga hadli doonaa at-tasaamuh maxay tahay at-tasaamuh san soo saamaxnaa iyo فضل شهر رمضان المبارك وبشهر رمضان فضل جدا في رمضان. الو السلام عليكم. السلام عليكم. اهلا وسهلا والمقعاء. مركا waxaan ka hadlaynaa شهر رمضان التسامح حسين شو سامحنا بشهر رمضان waxba ka hadin dad badan baa dhintay oo naga hoosay. هلا السلام عليكم نوروي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا حبيبتي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مقعة ولا خير الله كسي لعقنا تقابل لسايا. ولا أنا بريقان لا إله إلا كيسي آديات بانكو سلام يا آديات بانكو شعلا هاي الله يعزك إلهي ويساك حسنات الله فوصاره. وياك يا رب العالمين. كان مر كستوى إنه هاتي صومالي إنها حقيقة وين كدو منا. صح. marka hadii qurba la joogo walaalo oo caruur maamooyinka waxaan leeyahay horta mar walba sidii inantii hore ay hadeysay hooyo kasta hadii ay inan haysato amba inan haysato waxa fiican iyadoo ah dan hooyooyin hay hawluhu nagu badan yihiin inay hooyo kasta horta ilmaheeda ay ka war hayso marxaba dardaaran hooyooyinka u socda way labaadna walaalo yani ma joogno wadankeeni ما joogno maxay haytay bii'adeeni bii'a wax kastaba ay sahal yihiin bayn joogno oo ilmihiisi 1 2 3 wax kasta looga dhaadhicin karo نعم صح markaasaad sheegtay imika waxaad tiri carruurtayda ku waaweyn way koreen laakiin kuwa irardee way ku khasbayin casharadii wax walba galmadii wax walba loogu bandhigo نعم صح كلامك صح walaal waxaan garanayaa inaan saaxiibnahay inanteeda yar markii hooyadeed wax weydiiso sida galmada oo kale ama hablaha caadada ka imanayso oo kale hooyadu way ka xishoonaysay laakiin naftiisa wax kaste iskuulkii baa looga soo sheegay taasna wax normal ah نعم wadakeeni ma joogno صح marka anigu waxaan jeclaan lahaa hooyooyinka inay hablahooda waqti la qaataan u sheegaan sidan marka xitaa yani ilmihii wuxuu ku oran karaa hooy siduu beebigu ku yimid sidee beebigu ku dhalan karaa hooyadu way ka xishoonaysaa soomaalidii waa inaan xaqiiqda laga xishoon waxaan anigu aan isleeyahay yani wadankeena ma joogno dal galbeed ayna joognaa khaasatan gaala yani inamadeenii waxaan yani markay inamadii wadanka raacaan waxaa loo dhanaya aduu halkaasaad inan oga eegtay maogtay aduu halkaasaad u jilicsantay maogtay aduu kubadda kuma fiicnida maogtay adigu dadkaad isku dhadhejinayso gabar baad ku fiicnaan lahayd ilmihii mar walba xaggii wuu durkaya aakhiritaanka wixii lagu sheegu noqonaya نعم وكودا وحي با ka tan badnayso ma نعم يعني sanadkii hore dhamaaday ay tahay nagu soo dhameeyay alxamdulillah rabbil alamin alxamdulillah rabbil alamin waad garanaysaa yani sanadkii hore dhamaadkiisii waxa meediyaha ka socday amaalay ما شاء الله سفيعا dad badan baa yani soo baxay waxaan wax qarsoon bay haayeen اعوذ بالله ده ها خطوه waxay noqotay tusbax bay noqotay furma tusbax furbuu noqdo qof baa soo saaro inuu kuwii kale sharaadiinta kale u tusay sheedaankiin waxa qurux badan damkaas uu maxaa ka galay sheedaankii hore oo isfur moogtay waa qofkii markuu khad bala bilaabay imka aniga halka soo fadhiisanay maanta arrin baan bilaabaya tusbixa furmayo moogtay qofkan xitaa maskax ma isticmaalayo dumar baa ka dambeeyay yani meediyaha maalimaha Allahu akbar wallahi yani waa la wada yaabay subxaana ilaa culimadii baa hadashay ashhadu an la ilaha hadaa waa ay wariyo tahay ما يعلمك ما شاء الله تبارك الله إلهي وحنا قبرين إله ربك رحمن كأسا وسلين وكسوها كو لابا وحن لي نمضى الصوماليات هدي دنيريين يا هدي قف كلمك وقف وين ساسكتاي مياد وارنتا 35 صدح بان كو هيستي مياد وارنتا of course ها
maya walaal waa nin qofku wuxuu u baahan yahay horta waa talan waa maray adigu kula darasto marna ma maraad gaadhoodo dadku waxba isu sheegaan moogtahay innaka laakiin dhibaatada weyn ee ina haysata inuu ku nool lahay malaayiin baa ka buuxa adduunka dadkii dhakafaar baa ku dhacay dadkeenu waxay ku fiican yihiin qofka inay fadeexadeeyaan qofka fadeexadaana meel allaale meel ku raacaysaa jirin bini aadamkana rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam qofku markuu walaalkiisa muslimka u asturo wax ceeba isna intaasoo kun oo ceebood baa lagu asturaya ma garatay marka laakiin arrintani maaha mid la asturayo waa midtan ilaahay subxaana watacaala inuu kasoo hanuuniyo dadka caynkaasi ku jira musiibadan haysata ku dhegtay inagu hadday soomaalida intaan kuu sheegay yani waxaan waa wax horta dee ma oran karno horta rag dumar noqdee wadankeena lacagkay amaalay fahmaysaa intii daba mooyaane wax qarsoon anigu garamaayo laakiin ilmo la xumeeyo kale qarsoodi bay ahay reerkay ku dhacdaana waa la qarin jiray laakiin wixii ku waa akhrisamay wax kasta waa la arkay fahmaysaa wax kasta aragna ilmaheeda yaanay xoogun hablaha saarina inamadana ha ka war hayso hooyadii labadu waa isku mid naha haweenahay amaalay aabiya hawl ka fara badan baan anagu haynaa fahmaysaa sax walaasho anigu fiican baa jira maasha allah soomaalida meel kastay ku dayihiin allah xafida baan leeyahay amiin walaal si gaara inaan kaa ugu soo ducay ilaaha rabbiga raxmaanka casa wajallaha ilaahay gaalada nooga qabto amiin waxaan wadankan kaga maarana allah na siiya baan leeyahay amiin walaalo adiguna waxbaan ku ruurteeda ay gaala ka haysatada allah uga soo qaado baan leeyahay inankaana ilaahay cabsida alla qalbigiisa ha ku weynayo xaqa allah ha tusa baan leeyahay amiin walaalo ilaahay ku barakeeyo jazaaka allah khayr ukhti fillah ilaahay ku xafido ilaahay miisaanka xasanaada ku saaro amiin wiyaak adowgaaga allah ha jabiyo wiyaak aan jeclahay الله يعزك آمين ولا جزاك الله خير أختي في الأواد ما صنت ولا شيء قال شكرا حبيبتي مع السلامة برواقة ولا مع السلامة وياك حبيبتي عاد بنقوم هذا أنت لصو هذا الشيء هذا واحد شيء ولا الدعاء ذا دق دقين وضع الدعاء لما أنت إلهي وربي ورحمن وأذاقني وغفور ورحيم عرش جنا كنا لنا أبو ري إنه إلهي أمد الصومالي رتسوهنوني إنه إلهي إنا كصومالي ده ما أنت يقعد صدق إنا أرنتي سيشيء أن والله سيحن كل وإنه إلهي سبحانه وتعالى فرش وقت حاضر كان مغرب تاني وقصاره إن شاء الله بإذن الكريم إلهي وحنا وقبري هبلها يكون كتير أرنتي إنه إلهي كصوهنوني قفل بالمستقبل بدون إنه جسود دون إنه نورس ما يستفي عني بيئات في عني نور في عني في لذر القرح بدون كنا راضي نور في عن كنا قفل بوتش عليه ولا adduunka waa laga tagaya wala dhimanaya qabrigaaga markaad gashidna caydii maanta marxuum baa lagu oran waad dhimataa kas magacaagi waxa ku haray ilaa 3 waxood oo ku taagnaanay wada ogtiin dhamaantiinba ilmuhum ala ay xaal in barnaamijka xad waxaan kaga hadlayaa isagana at-tasaamux iyo fadl shahr ramadaan maxay ramadaantu ay inoo tahay fadligeedu uu leeyahay ramadaanta iyo at-tasaamux dadka khadkii ugu dambeeyay insha Allah taala kusana ka baxaan doonaya halo assalaamu alaykum halo هلو خد كسوا برايفت نو بروبلم ان بشهر رمضان خير كده يا تسامح dad badan baa bishan Ramadan ee soo socota maanta inaga hooseeyo qabriga ku jira oo dhintay Allah uu naxariisto wixii dhintay oo dhan inuu bishan gaar inakan aniga eegan la hadlay intiina daawanaysa inta ila soo hadashay inaan ta soo socda teeda gaar doono ma ogin marka hal isaamax walaal qof walba afka taaga iyo ama qof dhibaato ka sheeganay ha iska saamaxo kaga horeey adigu waliba qofka isaamax leena fadligu wuxuu leeyahay qof kaga horeeyo isaga ka fadli badan haduu iswaalo buur saarna adiga ma cala rasuul balaq adigu risaladaadi waad gudubtay waana iska riday xilki ku saarna waxbana ka migalacid intaasan ku soo gabagabeynaya barnaamijka walaalayaal billaah calaykum inaan ka sid gaara ugu duceeyo walaal duco waxaan hayna soo qorina billaah calaykum duco waxaan hayna soo qorina إذا كمان ربا أبان إذا كمان ربا إنا درجة يقصيستان إنا كا إيسو عوضة ورال كا جرنين أفصومالي كا كهض لي إتابتي يقول أمالنا كبحان دوني وحنا وحي سوتشيتي هذا الكات كقرتي لعنة الله على قوم اللوط هذا في صدى إنه الله سبحانه وتعالى فرج قدوة إلهي بانا قاضي وح إلهي بانا كدقي كن فيكون وسود دعية ولا سيداسان كسو جبجبين يا برامج كايري فيسبوك لايف كا أروتنا هدو إلهي سبحانه وتعالى أودي رسية أفرت قلبنا يوكا تايم برامج كاسن قاد لنا قبر صوماليات بيقرا هاد ليسان معاه كوراري وهو صوماليات تسامح محوية تسامح ما معنى كلمة تسامح محل نسو سامحينا واي قف حتى سو محوية أركيسينو كاحمي وكحمي كاقا هراي سامح هذا واي بالبسو جلس بشهر رمضان لو يسمحنا ناقصنا هذا وبالخير قبته وبالتسامح فربدين صدقات بدن تاي مركان كلا فايديسن إن شاء الله تعالى آد بعدين سلام يا إلهي سبحانه وتعالى هنونا حرس دمانتين ما أنت دمانتين لهونا حرس بإذن الكريم قفل بنا أدوس حساب أنت على حساب ضد كحبيه اللي مشغول هبلها على صور دقي فيسبوك اللي عاية يلي فضي حد عضا وضع
halkan ay qaawana eega wallaahi oo billaahi oo tallaahi hadduu soo dhigo fadeexad inaneed wallaahi inantaada ama gabadhaada ama walaashaa baa bir lagu soo dhigay Facebook aadna ka digtoonow intaasaan kaga baxay wala macaan markaas sidaa ayuu hadin wacan wanaagsan assalaamu calaykum waan u mahadcelin intii la soo hadashay barnaamijka kala qayb qaadatay intay daawanayso jazaakum allah khayr xumaantaan iska dayno wanaaggaan ka hadlo inaan kaana si gaara ugu soo duceeya sidaa ayuu hadin wacan wanaagsan tusbixuna ala alf khayr insha allah bidni karim maca salaama